السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبنا نوحر وحا هذا قد كسب توصى نوجرة وري إدريس عبد القادر التاسو أو أبو تقانا مدوين كي دنبنا مقالة مقدشت جوغي ولو وقت جيس أقوبنا وقرباه كنولا التاسو وحا لغا كاني سؤال الدور ماركي أو برتيسا فيسبوك سوغلي سور كيسا يسودو كالي سورة كالي أو قوبتي قرحة أو كدعي دادكا ولا لهنا أي كل هذا حدبا arteso ayaa nooga jawaabay falcelintaas iyo wixii uu kala kulmay qasdigiisa waxa uu ahaa iyo guud ahaan arintan saameynta ku yeelatay Idris soo dhaw waa maasantahay munasir adiga iyo asxaabta buggaaba ku xiran aad ayaan u salaamayaa anigoo qadarinaya sidaad sheegtay bartayda facebook ama page-ka aan ku leeyahay facebook ayaa waxaan soo dhigay sawro aan ka soo qaaday anigoo booqday goobti musiibada ka dhacday ayaan u bareeray inaan goobta tago waliba xitaa way xirneed goobta waan la iscelinayay laakiin markii dambe ciidanka haram cad mid ka mid ah ayaa aqoonsaday oo ii fududeeyay inaan gudaha usoo galo si aan bulshada ugu soo tabiyo waxa meesha iyo khasaaraha baaxadda uu qaraxyadii ay geysteen markaan meesha imidna sawirro ayaan ka qaaday sawirkayga ayaa ku jiray dadku waxa ay su'aal ka keeneen goobta aan sawirka ku galay ayaa su'aal laga keenay waxa kale oo su'aal laga keenay dharka aniga aan watay nooc uu yahay ayaa su'aal laga keenay xitaa waxa dadka qaarkood aan arkayay ee commentiyadooda inay su'aal ka keeneen ookiyaalaha aan watay marka wax cajiib leh ayay ugu noqotay aniga qasdigayga iyo waxa qalbigayga ku jiray iyo sida dadka qaar ay u buunbuuninayeen ama warka ay u dhigayeen ma ahayn wax isla dad aad u xun ayaa jira oo warka intaas iyaga ka sii weynaynayay horta runtii munasaro waxaan rabaa inaan ku sheego aniga mar dhow dalka ayaan imid nin waxa ahaa dalka muddo ka maqnaa dalkana aan dib ugu soo laabtay marka dadka dharkayga ka hadlayay ma dhihi karo micnaha dharka aad dharka aniga aan wato dhar aan ahayn ma xiran karo dhar ayaan la imid oo xaggaas aan kala imid dharkaas unbaan xiran karaa dharkaas ayaana watay qof kale dharkiisa ama qof saaxiib inaan waco dhar kale ii bedel si aan meesha ugu tago ma dhihi karo marka inay dadka igu qabsadaan dharka aan watay iyo waxa aan xirnaa iyo waxaas dhan macnaha wax oo waxay ahaayeen xadgudub ah ama ka baxsan doodda meesha ay taalay dadka qaar waa jireen igu haystay sawir maxaa goobta ugu soo gashay sawir madaxweynaha la sawir laga soo qaaday wasiiraha laga soo qaaday dad kastaa ka soo qaaday laakiin dadku waxay arkayeen qaabka aniga aan u taagnaa anigana wixii niyadeedu ku jiray iyo waxa qasdigu ku jiray iyo waxa iyaga ka hadlayeen ma ahayn wax isku dhigma kaliya waxay ahayd inaan dadku u cadeeyo inaan goobta tagay oo wixii aan qoraalkii aan ku dul qorayna boostiga ma arkaysaa ayaan u cadeynayay kaliya laakiin akhyaar kale iyo dad kale oo warxumata shil ah oo ii xadgudubay oo xadgudub igu sameeyey ayaa jiray oo ilaa iyo arrinta sii weynayay waa gartay alteso dadka waxyaabaha ay ka xanaaqeen adaa carabka ku dhuftay oo sheegay marka sawirka aad gelaysay ee aad goobtaa joogtay muxuu ahaa ujeedkaaga ugu weyn adiga aad u socotay ee meesha qaraxa aad u tagtay ma wuxuu ahaa keliya inaad halkaas ku soo bandhigtid ama aad ugu yaraan muujisid inaad meeshii tagtay oo qaraxay mase waxaa gudbinaysay fariin intaa ka baaxad weyn oo ah in dadkii victimiska ah sidii wax u gaareen aan la dheelsan karin oo ay tahay in lagu baraaro muxuu ahaa ujeedkaaga horta munasaro waa maadsan tahay aniga horta magaaladan 15 sano aan ka maqanahay dib ayaan ugu soo laabtay hilow ayaan u qabay dhibaataa ka dhacday oo zoobatu ayaa ka dhacday meeshaas aniga qarax maalintuu dhacay waa u dhowaa waxaan joogay xayaat qaybta number 4 ayaan ku sugnaa aad ayaa ugu dhowaa dhawaaqiisa iyo dhulkaana la gariiray kadibna boostiyo badan ayaan kasoo qoray qaraxa inuu yahay qarax weyn dadka inta marka hore way fududeysanayeen waxay u malaynayeen qarax yar laakiin waxaan soo bandhigay muuqaalada goobta sawiradan soo bandhigay dhibaatada meesha ka dhacdaan soo bandhigay dad badanaan la hadlay dad badan oo dhibaatada soo gaartay oo isla meesha ku sugnaa ayaa soo hadlay heladooda ayaan la hadlay kadib waxaa dhacday in ay suurto gashay inaan goobtii aan tago kadibna sawiro iyo muuqaalo aan kasoo qaado aan dadka tusiyo bal horta dhibaatada intay la eg tahay sababtoo
inaan dhibaato soo bandhigno waxay fudaynaysa in dadka adduunaha ku sugan iyo dadka magaalada ku sugan ay ogaadaan zoob waxa ka dhacay inaysan kaliya ahayn qarax yar oo uu yahay qaraxii zoob 2 oo kala ah marka aniga horta 24kii saac ugu dambeeyay dadka aniga ii dhaliilay waliba kuwa sidax oo kabadbadiska ah ii dhaliilay qaar waxaa jira aniga si oo caadi ah ii dhaliilay kadibna boostigii sawirkii waa ka saaray waana real greenna waa ka bixiyey meeshaas ayayna ku ekayd laakiin dad waxaa jira muuqaalo ka sameeyey oo xitaa tiktokgii kuu boostigii kala soo qaataa jir kuu commentiida iga soo aflagaadiya ayaa jira laakiin kuwaas waxaa leeyahay idinka maxaad sameyseen idinka waxaad sameyseen ayaa la idinka rabaa horta kulay aniga 24kii saac u dambeeyey 4 isbitaal ayaan booqday oo uu ka mid yahay digfer oo uu ka mid yahay madiina oo uu ka mid yahay kalkaal oo uu ka mid yahay shaafi saakii aroortii saan u jarmaaday ayaan sax dhexe imid intaasna dhowr isbitaal ayaan isku soo maray oo aan qiimeynayay xaaladda ka jirta isbitaalada dhaawacyada mar waxaan qaybinaynay raashin mar waxaan qaybinaynay marada kaneecada mar waxaan qaybinaynay go'yo mar waxaan qaybinaynay cuntooyin iyo biyo kala duwan marba wax baan qaybinaynay sidoo kale intaasna waxaa ii sii dheereed inaan boostiyadana soo qorayay marba wax baan qaybinaynay sidoo kale intaasna waxaa ii sii dheereed inaan boostiyadana soo qorayay oo dadka inaan ku baraarujinaynay inay iscaawiyaan oo tiimtiim koox koox loo yimaado meesha marka dadka iyaga aniga dharka aan watay iyo xoogaa xadgudubka igu sameeyey waxaa iiga weydiin lahaa adiga maxaa qabatay su-aasha koowaad waxaa isweydiinaya adiga haddaad magaalada ku sugan tahay ma baxday isbitaalada ma tagtay dhiiggaaga ma shubtay gurmadku wax ma ka qayb qaadatay wax ma soo tabisay adduunweynaha ma tusisay baraarug ma samaysay waxa aa qabatay ii sheeg adiga aniga at least 24 saac hal daqiiqo ka mid ah xaafadayda iyo gurigayga midna ma aan aadin intaas banaanka ayaa ku maqnaa marba isbitaal ayaa la ii dhiibayay oo isbitaalada qaarkood maamulkooda iiga ayaa isoo wacay oo idhahay xaaladda meeshaan ka jirta kaalay tebi adigaa dad badan kugu jiraane marka aniga ujeedkayga aan goobta sawirka aan ugu galo waxay ahayd inaan dadka u caddeeyo horta inaan goobtii ku suganahay si aan u ogaadaan inaan xaqiiqda meesha ka jirta aan usoo tabin karo sidoo kalena wixii markaas aniga aan qaban karana kaalinteydana waan qabtay oo hadda maalin iyo maalin ka dambeysaba waxaan rabaa inaan isbitaalada booqdo dadkana aan baraarujiyo muhiimaddana social media waxay ahayd in dadka lagu wacyigeliyo inay isku gargaaraan oo gurmad degdeg leh haddaan la sheegin dhibaatada meesha ka dhacday nooca ay tahay baaxadda ay tahay haddaan la sheegin ma suurtagal ma noqonaysa in la isku gargaaro maya saameyn waa igu yeelatay sababtoo ah meel kasta laga soo wacay meel kastaas fariin lagaga soo diray xitaa dadka magaalada muqdisho ku sugan qaarkood ayaa markaan isla markii meesha markaan ka tegay dad badan oo magaalada muqdisho ku sugan oo aqoonsanayo dhahayo dirso saan kan marka saameyn culus ay igu yeelatay intaasna waa commenti ku dhiiglayaal kuwa ah oo tiro yar oo isku dayaa inay warka dhinac kale u gudiyaan sawir waa lagu soo geli karaa meel laakiin xataa ujeedadu maayn ahayn maxaa sawir meesha lagu soo gashay dad waxaan la yaabay oo aniga aan ama kaag igu riday labiskaaga qurux ayaa qurux badnaa okiyaalaha wadatay shaati cadaa wadatay style ayaa tahay dadaa xataa kusoo shir tagay oo commenti iyo boostiyo kusoo qaadanaya horta khibrad badan ayaan halkan ka qaatay shalay iyo maantaba meelaha aan booqday oo digfer iyo madiina ay ka mid yihiin iyo kalkaal iyo shaafi 4 isbitaal ayaan booqday 4 isbitaal waxaan ku arkay xaalad dareen aada u xanuun badan digfer oo kale aada ayay bukaanada u buux dhaafiyeen sidoo kale madiina waxaa aada looga cabanayay marada kaneecada ayaa aada loogu cabanayay waxaan sameynay aniga iyo tiim kale ayaan waxaan aadnay ilaa iyo isgoyska banaadir ayaan inta aadnay ayaan dhowr 6 ayaan u malaynayaa oo inta karaankeena ah ayaan soo iibinay kadib iyo go'yo ayaan soo iibinay sababtoo madiina markaan geenay cuntadii waxaa dadkii ay noo sheegeen in cuntada looga muhiimsan yahay oo ilyarta ama marada kaneecada difaacda ay bukaanadu u baahan yihiin marka sidoo kale isbitaalada kale dhiig badan ayaa loo baahnaa dadka weliba eheladooda aadka dadka ugu maqan yihiin ayaa goobta ku sugnaa
معنا اري او لو عبره وانا سو قرو اري لو عبره ماشي ميالين واسبيتالده حالت وحا كجيرتي اد اي اد اي اد ان حدين بدن وين مشغول بدن اي كجيري حالت ادغا كجيرتي حالت نحدين بدن له اي كجيرتي وح وحي اهيد حتى الشعب كوين او وح غرمه دغدغ ان لقبت اي ماركا وحا سو اركي وحي اهين وح عجيبه.